qodayaashii wax garadka way weheliyeen xilibanada beesha xawaadle ayaa 10 neef oo geel ah iyo sidoo kale gaari raashin ah waxay uga qayb qaateen tacsida Allah u naxariistay ugaas Cabdullaahi ugaas Haashi ugaas Faracde taasoo taala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxana odayaasha iyo wax garadka iyo xilibanada ay 10 neef ay sheegeen inay qayb uga qaadanayaan tacsida Allah u naxariistay ugaaska waxana odayaasha iyo wax garadka odayaasha xawaadle oo ka hadlay madashan ay sheegeen in ay aad ugu xun yihiin geerida Allah u naxariistay ugaaska waxana ay tacsiid tiirayeen leh u direen dhamaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan beesha mursada uu ka baxay ugaaska waxaan u tacsiinaynaa dhamaan curadkii hawiye oo ugaas Soomaaliyeed u hanikaas was Cabdullaahi oo dhintay u tacsiyeenina anagana Allah nooga daba naxariisto waajib waa dhacay qof walba suga ama ugaas ama oday ama akhyaar ama dhalinyaro ama rag ama dumar waxna wada suga waaye maanta ugaaska tacsiisi waaye Ilaahay waxaan ugu baryaynaa marti la jecel yahay in Ilaahay ka dhigo inta uu ka tageen dhaa xasan Allah ka dhigo intaas hadaan ka gudbo xawaalo dhaqan iyo siyaasad isugu jira ayaa tacsiyan ka soo qayb galay xoolahay wadaana waa geelaan 10 iyo baabuur raashina intaasa afayaan anugu hay beesha inala ka gudoomana waa jecelnahay ugaaskina Allah u naxariiso beelweynta murusada oo curadka hawiyaana waxaan anagu galnaa galabta inaan u duceyno Ilaahay waxaan ka baryaynaa in jannadiisa Alla ka waraabiyo Ilaahay ayaa heli kare anagu janno ma heli karne Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo beesha xawaadle meesha waa ku dhan tahay wixii reer xamara oo muqdisho jooga meesha waa ku dhan yihiin madaxdoodii haddii ilaahay kuna tacsiini waxay intay sheegeen ay keeneen waxaa la yidhi soomaalidu mahmaa ay leedahay la yidhaa marti iyo meydba wax looma dhigto geelaas 10 halaada iyo baabuur raashin ay sheegeen haddii ilaahay ku roon yahay tacsiday u keeneen ilaahay ayaa mahadle ugaasku waa u duceynaynaa ilaahay jannadiisa ka waraabiyo ugaaskeenna horta naxariista janno allah geeyo ilaahay ha u naxariisto jannada firdowsaha allah geliyo annaga waa soconnaa annagoo mas-uuliyiinta in siyaasiyiinta iyo dhaqanka la soconno 10 geel oo gadaashayda taagan iyo baabuur raashin oo halkan dambe yeela intaas aan rabno inaan wareejino 10 geel oo gadaashayna taagan iyo baabuurkan hor u yeela oo asagana raashinka ah intaas aan rabno inaan wareejino gacmo furan nooga wareega soo dhaweyn walaalnimo odayaasha iyo wax garadka mursade oo kala wareegay 10 neef oo geela beesha xawaadle ayaa dhankooda uga mahadceliyay walaalnimada iyo gacaltooyada ay u muujiyeen beesha xawaadle wabaad salaam ugaaska siyaarta ay u keeneen oo hadeeday u keeneen waxaan leenahay ugaaska waa Cabdullaahi ugaas Haashi ugaas Faracde naxariista Allah ka waraabiyo kitaabkiisa midig Allah ka siiyo aamiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tirsiyeynaa hawiyan uga tacsiyeynaa karana uga tacsiyeynaa khaasatan beesha mursade ee loo keena hadiyada 10 geel iyo gaarigaas raashina ayaan maanta ugu tacsiyeynaa intaas waxaa dheer walaalaha beesha xawaale ee aad iyo aad soo xilqaamay ee aan waxba la harin waa kala wareegnay 10 geel ah iyo raashinkii iyo macalmada xoodna waa kala wareegnay in aan ma galabta beesha xawaale oo kala magnayn oo kala harsanayn oo bah iyo boqol bale inaan kala wareegno 10 halaad iyo baabuur raashin ah oo isdaqa u keeneen ugaaskoodii oo dhintay ugaaskoo ugaas Cabdullaahi ugaas Haashi ugaas Faracde ugaas Soomaaliyeed oo ahay weliba haddana beesha xawaadle waxay og yihiin ama aan wada ognahay ilaa ugaas Faracde ilaa ugaas Muumin inaan isla soo bilownay dhaqan iyo muxuu ahay walaaltinimo ilaa hadda sidii ay ahayd oon ku dhaqmi jirnay oon ku dhaqaalaha iyo dhowrtaanta ku lahayn ayay beesha xawaadle galabta ku yimideen weligeed ay naga dhaxayday geeli iyo gaashihii iyo raashinkii baabuurkii raashinahay waa ka gudoonay warkeenna kale gogola muxuuirkii geed magaaliyo meel haloo tago marka meelaan u tegi doonaa warkeenna tirkiisa iyo muhiimadiisa aadaan u mahadsantihiin Cabdinaasir Socdaal warbaahinta Shabeelle magaalada Muqdisho
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة